smaalida dha ku dhaqan magaalada london ayaa markii ugu horeysay sameysay bandhiga taariikhaha black history mount oo la qabtaa bisha octobar sannad kasta taasoo lagu qabtay xaafadda infield ee waqooyiga magaalada london munaasibadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ku-xigeenka duqa magaalada london sidiqan dhinaca jaaliyadaha E oo ah xildhibaaneed golaha deegaanka ee infild wakiilla ka socda degmada infild dadweyne fara badan oo isugu jira soomaali iyo ajaanib munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey ururada kale ah samafale oo ah urur dadka shaqaabuur u sameeya islamarkaana bara xirfadaha iyo henix oo ah urur qoysaska ka caawiya nolol maalmeedka munaasabadan waxaa lagu soo bandhigay hiddaha iyo dhaqanka soomaalida sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay raashinka soomaalida noocyadiisa kala duwan waxaana si weyn usoo jiitay dadkii kasoo qeyb galay hiddaha And what are your children need to learn? The children need to learn where you come from, your culture. They need to learn what, what, where they were born into so that we don't lose out. Otherwise, we're going to lose out. So, when I come in here and look at this place and I thought, isn't that wonderful? I just feel like, yes, I'm in Somaliland. You know? So, you know, so really, you know, so when you look at it, look around and you feel, yes, I do belong. And I just wanted to say a few points about why Black History Month is so important to us at City Hall, why we're delighted to be part of uh, the Black History Month celebrations that take place within the community, uh, but also our commitment, um, both myself and Sadiq Khan, the Mayor of London, to providing support to Somali communities, championing them.

alkan ka nimi wa meel qurux badan dadkan kanimi dad qurux badan m waan doon dadka ina tusno ajnaiga somalia u iga in akaoomalida meesa tmi ay noqdaan dad aada ugu araxsan ina maahd daqankoodii iyo hidahoodii wax jiraaha lakin soomaalia quaa maanta mahan mana arianbay ahad sdaniba nalajoogay carab kal nalajoogay dad mrb nalajoga dad ni nalajoga ra aoon in dadkanagala qeybaataa aasamabaaananx ahaan wa muhiimada waainlaskuimaado aaaaawaana markii ugu horeysay oo aan anagoo isku nimid oo soomaali oo dhan ah siday kaltuon sheegta suudan ama dad wadamo kaleet oo afrikaana kasoo jeeda ay noo yimaadeen hadana aan dadka tusnay inaan dhaqan leenahay dhaqankeen waa dhaqan aad iyaa qurux badan waana dhaqan runtii fiican waana dadna waaanaha is-jecel oo runtii marka noqoto in lastaageero amawa lasla qabto ama wax la sameeyo

and she single-handedly brought four of us up and not only brought us up but brought us up with joy because i don't really really recognize what it is to have not have two parents because it felt like i did